wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ee soomaaliya ahna musharax u taagan soo laabashada kursiga hadda ay ku fadhido ee ay sumadiisu tahay hoob 97 khadiija maxamed diiriye oo ku sugan magaalada jowaar ee caasimadda dowladda hirshabeelle ayaa kulan soo dhoweyna lagu sameeyey gudaha magaalada jowaar kaasi oo sidoo kale taageero lagu muujiyey kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka dowladda hirshabeelle gaar ahaan wasiirka dowlaha wasaaradda haweenka hirshabeelle maruu sacdiye maxamed nuur sacdiye burus iyada oo kulanka ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee haweenka gobolka Shabeellaha dhexe iyaga oo u muujiyay dhiirigelin shaqadii ay soo qabatay intii ay ku fadhisay kursigan hadda ay u taagan tahay hanashadiisa iyaga oo qiray in Marwo Qadiija Maxamed Diiriye ay tahay mudane kursigan intii ay ku soo fadhiday howlo shaqo oo muuqda ka qabatay Maxamed Diiriye Haashi oo waxay soo qabatay la yaqaano Qadiija gobolkaan ay ku dhalatay aadayn u nasiib badan tahay hiiraana waa kasoo deegaa Shabeellaha dhexe waa kasoo deegaa Qadiija ma ahan qof hal gobol kaliya kasoo jeeda aad u caalaf badan tahay labada gobol ay kasoo jeedaa Qadiija Maxamed Diiriye wuxuu gobolkan kasoo qabtayna waa naqaana Qadiija waxay u tartamaysaa kursiga hoob 97 waxaan rajaynaynaa wacaali rasadar muuqda su'aal ka dhan wasiirad Qadiija Maxamed Diiriye waxaan rajaynaynaa xil dhibaanadeena kursigaas hoob 97 u tartamayso inay ku guuleysato waxaan u fadhino aanu u nimid in waxaan ku sheegaa ku maamuusno maama Qadiija oona xilna hore u haysay wasiir ah kursiga ku fadhiso waxaan ku sheegaa ana hab 97 ma hadda ku fadhiso insha Allah haddana rajaynayso ilaahayna ha garab galo insha Allah anagana waxaan ku sheegaa waa ilaah u baryayna waxaan ku soo dhaweynaynaa reer Jowhar gobolka Shabeellaha dhexe ku soo jeedo Hirshabeelle dhamaan waxaan leenahay Allah ku guuleeyo insha Allah biidhnillaahil kariim wasiir dowlaha wasaaradda haweenka Hirshabeelle maruu Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buurus oo ka hadashay madasha ayaa sheegtay in ay garab taagan yihiin wasiirada oo leh karti wax qabad oo aan la fili karin marka isku tiirsanaanteena jacaylkeena reer Jowhar mid hadda bilaabanaya ma aha waxaan leenahay maama Qadiijo waxaan noo tahay naqaan waxa dalka u tahay la yaqaan waxa dadku u tahay la yaqaan qofkii wanaagsan oo ummada waxtarkeedu muuqdo waxay jecel yihiin dadkaas inay meeshaas aan laga waayin qofka musharax Qadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay garab istaaga iyo jacaylka ay u muujiyeen bulshada Jowhar iyadana aysan qabin wax walwala oo ku aadan doorashada kursigani qof yar iyo qof weyn hooyo iyo aabo walaal iyo abaay wiil iyo gabar dad aniga waalid ii ah kuwan u ahay kuwa aniga ila siman oo dhammaan reer Jowhar Jowhar Soomaali oo dhan ku dhan oo annaga kulligeen ah aan arko ama taariikhahaas hore kulankeenna aan ka wada hadalno waxaan dhahaa habeenba habeenka wacan maalinba maalinka fiican ma dareemo culays doorasho markaan dadkan dhex joogo anoo og kursiga inuu gaar ahaan reerkayga beeshayda iyo xar uu dhex yaallo haddana markaan dhex joogo reer Jowhar gaar ahaan caasimadda dadka ku nool Hirshabeelle inkastoo aan ogahay hadda dad meelo kale ka yimid deegaanka Hirshabeelle hadday tahay gobolka Shabeellaha dhexe degmooyinkiisa iyo hadday tahay gobolka Hiiraan beledweyn iyo caasimadda gobolka iyo deegaanada kale dad ka yimid ay ku sugan yihiin Hirshabeellana labada gobol uu ka kooban yahay aniga Qadiija Maxamed Diiriye ahaan aan aniga kasoo jeedo aabbahay kasoo jeedo hooyaday kasoo jeedo ilmaha aan dhalay kasoo jeedaan kuway sii dhaleen ay kasoo jeedaan marka wax Ilaahay loogu nimceeyay waaye oo Ilaahay noogu gargaaray marka dadkaas waqtiyada kale oo aan imaaday inaan ishelin maadaama siyaasad iyo maamul iyo shaqo loo imaanayo Cabdiraxmaan Cali Diiriye Cabdiraxmaan Midaye Star TV magaalada Jowhar hadal
او هدل او هدل او هدل او كهدل بشي او دن تدبا دولار او كليا كدرسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان